suuq ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool xaafada Cali Kamiin ee degmada Warta Nabada ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga furay furayaasha maadaama markii hore dadka ay adeeg doonan jireen suuqa Bakaraha ee magaalada Muqdisho waxana suuqa barwaaqo Soomaali lagu xardhay hilibka noocidiisa kala duwan sida hilibka geela hilibka ariga iyo malaayga maadaama dadka Soomaaliyeed cunooyinkan ay si aad ah u isticmaalaan suuqa barwaaqo Soom waxa maanta si rasmi ah xariga ugu jiray mas'uuliyiinta suuqa barwaaqo oo goobta ku sugnaa suuqa barwaaqo Soom waxa uu leeyahay shaqaale u diyaarsan qancinta shacabka u soo adeeg doonanaya suuqaasi waxana dhamaana shaqaalaha ay wada wateen dhar ay ku wada xardhan yihiin suuqa barwaaqo Soom taasoo ka dhigaysa inay yihiin shaqaale u diiwaan gashan suuqa maamulaha guud ee suuqyada barwaaqo Soom oo munaasabada xarig jirka hadalka jeediyay ayaa sheegay in suuqani bulshada ku nool xaafada Cali Kamiin ee degmada Warta Nabada ee magaalada Muqdisho waxyaabo badan ay ka faa'iidi doonaan isla markaana ay hayaan cunooyin kala duwan oo ay ku qancaan bulshada halkaasii ku nool aqyaarta ka soo qayb gashay xaflada xarig jarka suuqa barwaaqo Soom laba ee xaafada Cali Kamiin ee waa in salaamaya boqol toban iyo afarta magacaygu Axmed Faarax Maxamed maamulaha suuqyada barwaaqo Soom aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa kasoo qaybgalkiina waxaan rajaynayaa in aad wax ka aragteen maxaa la yidhaahdaa hiigsigeenni iyo ujeedooyinka ay leedahay dalada barwaaqo Soom ama suuqyada barwaaqo Soom oo ahaa in aan magaalada Muqdisho ka haqabtirno raashinka nadiifka ah hilibka khudaarta kalluunka digaagga aragoostada waxa laala waxa cuntada ah ee dadku ay cunaan oo bini'aadamku u baahan yahay oo tayo leh oo nadiif ah inaan ka haqabtirno Suldaan Xaaji Cali Frango oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee lagu casumay munaasabada xarig jirka suuqa barwaaqo Soom oo halkaas hadalkii jeediyay ayaa waxa uu si diiran u soo dhaweeyay suuqa halkaas laga hirgeliyay munaasabada furitaanka mar labaad mar saddexaad ba salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka badii waxaan leenahay soo dhawaada reer Cali Kamiin ama reer Xamar Jadiid iyo dadka xaafadan degan ku soo dhawaada suuqa barwaaqo Soom waa suuq casri ah sidaad aragtaan oo laga helayo cunto fresh ah sida hilibka xoolaha kalluunka digaaga qudaarta ay nooc wixii hilib iyo qudaar loo baahdo oo fresh ah suuq laga helayo Yasiin Hussein Maxamed oo ka socday dalada xoolaha hilibka iyo qudaarta oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in suuqa barwaaqo Soom uu yahay suuq loogu talagalay inay ka adeegtaan dadka ku nool xaafada Cali Kamiin ee degmada Warta Nabada ee magaalada Muqdisho isla markaana ay heli doonaan hilib iyo qudaar tayo leh aad iyo aad ayaan inay kaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka xafladan daafurka suuqa barwaaqo Soom qaybtiisa labaad aad iyo aad ayaan inay kaga mahadcelinaynaa degmada tan oo Warta Nabada aad iyo aad ayay u nasiibsatay waxay noqotay xaafadii labaad oo suuqa barwaaqo Soom uu ka hirgalo insha Allah waa diyaar iraado gaar ahaan qaybta Cali Kamiin furameesha furayaasha aad iyo aad ayaan maaragtaa inii soo dhaweyheynaa waxaanu leenahay hambalyo ku soo dhawaada suuqa barwaaqo Soom waxaad ka heli doontaan adeeg casriya qiimo jaban leh in raali geliyo aad iyo aad ugu qanci doontiin anaga rajaynaynaa inaad diyaar iraad ka heli doontaan suuqa barwaaqo Soom ee gadaashayda ka muuqda waa suuq lagu iibiyo hilibka noocidiisa kala gedisan iyo qudaarta waxaana waqti iyo dhaqaale badan ku bixiyay ganacsatada Soomaaliyeed sidii suuqani Muqdisho ay ugu hirgelin lahaayeen suuqani ayaa waxay fursad weyn u noqon doontaa in ay ka adeegtaan shacabka ku nool degmada Warta Nabada ee gobolkan Banaadir Cabdiraxmaan Waabiri Somali News TV Muqdisho PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga